السلام الله عليكم في دمو ناكسن جمعة وناكسن مهلبا جوكتان كسو دواد حبين تكواد وراركين اي اخبار بالجملة وراركي وقود بيدوني دوكو بدا عقتا ايا هل كان كاقبقان دون تنسيدة كلمة دو معنى اولا لهينا اخبار بالجملة يعني دوكو اينا فضلنا سبسكرايب سارة سوي شارك ري ساحي بدين اللو داقا كوب كي نشاه سو ديار صدا ميت كان شاه ديس او ديار هاينا كوب كاقا بيا سو غادو سي ديار سو مركا سو دواد ادونا سنتين وربضان بان مركا سي دون كوهنا aanu ku bilownay xiriirka kubadda cagta waddankaasi Jarmalka waxay weerar ku qaadayaan waddankaasi Britain xitaa heeray gaartay wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi Jarmalka weerar ay ku qaadareen Ingiriis ninka la yiraahdo Horst waxa uu isagu ka hadlayaa isla markaana u dhaleelaya xiriirka kubadda cagta ee wadda ee markaas Europe oo dhan UEFA wuxuu leeyahay sidee bay ku ogolaatay taageerayaal farabada inay markaas soo xadiraan garoonka Wembley macnaheedu dhagahan halka ay qeyliyo kumanaan jamaahiir Ingiriiska meesha ay soo fariisiyaan meedinka raalliga ah waddu isagu markaas sidaas ku leeyahay waxa uu sheegay marka 60,000 oo taageerayaal in garoonka loo ogolaado waliba xitaa aad ogtihiin ciyaaran saalnayn inay taageerto corona marka waddankaasi inuu si weyn ugu faafay waxay ahayd waxaan saalnayn buu yiri tani waxaan u arkaa buu yiri go'aankan uu qaatay marka UEFA qaadatay xiriirka in ay tahay bila mas'uuliyad yani kuwa mas'uuliyad ba aan qaadi karin ayuu ku tilmaamaya wuxuu sheegay tirada marka UK aad bay u kordhayaan buu yiri corona dadka qaba ma meel dadka dhan wada jirayeen ayaa Ingiriiska hadii Jarmalka aad joogtid Ingiriiska aad tagtid aad soo noqotid karantiil baad galaysaa warkii oo dhan waa waaye talaal qaba ma qaban layskama yeelayo macnaha meesha maxaa gooyay baa lagu leeyahay marka masalno Jarmalka weer adag bay ku qaadayaan reer Ingiriis maxay yahay waxay u arkaan in midda koowaad horto natiijada laga gaadgaadayo laakiin waxba soo marin Jarmalka Jarmalkii hore ma ahayn Jarmalku iska liiteen markan laakiin si kastaba ha ahaato jamaahiirta ayay ka qeylinayaan waliba xitaa dad farabadan oo caadi lahaa UK iyo soo dhaafay labada wadan ayaa ku xayiran baa leeyahay xaaladaada Ingiriis Ingiriis ayaa dhigay Jarmalkaani listigooduna ku daraa saada red list la geliyay magarad adduunka dhan ka cararaya marka waa ka ninkii Georgina waxaa la weydiiyey Ballon d'Or-ka hadii isagu doonayaa adey kale mid kamid ah saxaabta oo commenti ku soo qoray barteena dunida ciyaaraha muqaal kamid muqaalahan ka hadlan ninkaan uu musharax u yahay Ballon d'Or-ka wuxuu yiri madqana warkan ana kaga dhaw kulaha Ballon d'Or-ka markaasi marka si kasta ay ahaataba hadda ninkii Georgina isagaa soo hadlay wuxuu ka hadlayaa hadii abaalmarinta Ballon d'Or isagu qaadan karayo wuxuu yiri madqana ana horta kuma fakaray buu yiri baasha Ballon d'Or-ka la yiraahdo laakiin wuxuu yiri mar hadiiba ay dhacdo natiijada oo ka dhalata arintaas waxay noqon doontaa buu yiri howlkarnimo nin macnaha shaqo aad qabto oo guuleysta ah najaax ku talaabsaday macnaha nin howlkar un baa la siiyaa baajas ma yaane macaan gala la siinaya nin isku urday baa la siiyaa buu leeyahay ama martial ma la siiyaa buu kuleed ma la siinaya maxay yeelay rag shaqeystay baa abaalmarinta la siinaya buu ka hadlayaayo marka waa ka hadaba waxaa marka ninkaasi isagu sheegay in si weyn uu dadaalayo markaan wax badan u sameynayo hadaba warar badan baan idinku haynaa isla markaana kaga boganaysaan Frank Ribery naadiga kubadda cagta Viola waa ka dhamaanaya Frank Ribery waa dugtiina kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich taariikh weyn buu la sameeyay ka cajiib waa kooxda kubadda cagta ee Viola ayuu isagu markaa ku biiray isla markaana uu ciyaaray waqtigii ugu dambeeyay ogsoon 2019 buu ku biiray naadigan laakiin ninka Bayern Munich ay markii uu ka soo tagay kadib waxa uu doortay halka inuu la sii joogo waliba 12 sano qurux badan buu isagu la soo qaatay Bayern Munich ugu dambeeyay ninka Fiorentina isagu la tilmaamaya 2019 uu ciyaaray 5 gool u dhaliyay toban u caawiye waliba xitaa waxay isugu jiraan horyaalka waddankaas Talyaaniga koobka kale marka Talyaaniga ee Coppa Italia la yiraahdo ayay isugu jiraan waxaana tan iyo kadib marka maanta in si rasmi ah ugu dhawaaqdo kooxda kubadda cagta Fiorentina wiilkan inuu isaga dhamaanayo kooxda Viola hadaba marka Viola waa ka dhamaanaya ninkii Frank Ribery waa 38 sano dadisu waa wiil muslima cajiib ninkaasi gabar marka Jazeeriyaan ama Aljeeriyaan buu isagu qaba marka waa inkastoo dadkii ay qaadatay haddana waa soo muslimay oo ninka Bilaal buu la baxay Frank oo dadku wuu yiraahdaan isagu Bilaal buu la baxay marka ninkii Hazard ahaa iyo ninkii kale De Bruyne ahaa wareer baa ka taagan baa leeyahay sheekadiisa labadooduba sheekadoodu wareer baa ka taagan maxaa yeelay labaduba reja laga qabay inay soo baxaan maxaa yeelay anaga ma rabno inaan daawano De Bruyne iyo Belgium aan wadanin iyo Hazard la'aan oo training lagu horgeeyay meesha ma Bruyne ka dhacay marka meesha walba difaacooda galay igoo kuwan wata ee difaac galayeen Belgium hadii kuwan loo wayo marka maxay sameynayaan ha Talyaan bari ayaa ogtay waxaadada kuwan Barcelona 2019 miyaa leedahay ma sabab Guardiola City uu tabay baa leedahay macnaha ma waa yaabaysa Barcelona 2019 baa laga hadlaa Pep leh wata marka haddana City Pep leh wata ninka tika taka walu dayo macnaha waa kaayo kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu City ninka u ciyaara De Bruyne iyo midka kale Real waxa leeyahay labaduba maanta tababar ma yeesameen waliba xitaa ogsoono maalmo yar baa ka haray Belgium kii
waliba Triyaniga kulankoodu absolute waa ajibo marka waa la isweydiinayaa wadnaha dhaglaynaya Real Belgium ma doonayaan ragga inay marka tobar ka maqnaadaan ama xitaa kulanka laga waayo marka wararkii ugu dambeeyay waxa la leeyahay labadooda tobarka shaki baa lagaliyay ma tobaranin marka haddii ciyaari karaan warki doonaa maanta rag badan baa xora sida Messi isagu xor u noqday dunida odilba yaa xora la leeyahay macnaha waxaa loola jeedaa macnaha in naadig nin kale uu ku biiri karayo si bilaash ugu biiri karayo haddaba waxaan ku sheegi doonaa 11 xidig oo uu ku jiro xidiga Lionel Messi oo isagu si xora marka kooxdu ugu tagi karay xiliyareedkan Donnarumma kooxdii si xora ugu soo tagay wuxuu ku biiri kooxda kubadda cagta ee markaas PSG kaliya iska gabagabay baa kaar sameeyay ninka waa qaatay boo soo dhamaad sheekadiisa haddaba tijaabada caafimaadkiisa kalta le harsamo yar oo inta kale waa iskalka Ramos iyo Chiellini waxaad ku heli karaysaa si bilaash ah lagu leeyahay Chiellini oo Chiellini oo Octino ha bilaash ku heli karaysaa soo qaato waa idin shaqeynaya odayaasha waa waddu qabin laakiin waa shaqeyn laakiin Van Aanholt waa taqaana Van Aanholt Crystal Palace buu ku tirsan yahay bilaash baa ku heli karaysaa Jeremy Boateng isagu waxa ku heli karaysaa bilaash oo Bayern Munich buu ku tirsan yahay Wilshere baa ku helaysaa Mata Ramirez iyo waliba ninkii kale Ribéry ahaa Jovetic iyo Messi bilaash baa ku helaysaa inta maanta caawa qaadan kartaa intaan kuu sheegay waa reer kale baa markaa ku daayay baan ku leeyahay marka waa kaan waxaan ku hayaa sheeko ka qoslin doonta mar walba haddaba markan waxay noqon doontaa markaas mid cajiib marka la waa la yaabaysaa markaad aragtid war hadda kor waxaa dhacday in goad yaa loo bixinayaa baa la yiri Messi Ronaldo isku istana mid kale oo goad baan kuu sheegay waliba xitaa rekord baan ka hadlay aniga wasaaba fiiri marka la joojinayo ninkii Neymar ahaa waxaad u baahan tahay ugu yaraan 3 xidig inaad ku joojisid haa garoonka marka la galo Neymar waa la joojinayaa hadii 3 xidig baa ku joojinaysa kaayr waa adag tahay sidoo kale waxa ku soo haray Messi Messi isagu markaasi had sawirka sida ka muuqda 5 xidig oo markaasi Liverpool Matip Van Dijk Arnold Niki kale markaa Henderson Fabinho waa la isugu tagay mooyaan wax kale laga qaban kar ma laadeer waxa jira ninkii markaasi Lingard ah Lingard isagu lix u baahan yahay Mr Lingardino sawirka sida ka muuqda meesha waxa way wax la iska sheegay ma jiraan fiiri lix xidig oo weesaan baa ku gadaam sawirka sawirkan marka halka uu ku galay 5 iyo meelaha Lordian goolka xaqiiqiga marka nin kasta marka waa guud maanta Lingard marka lagu leeyahay ninkaa isagu waa sheeg kale hadaba waa ka ninkii Haaland ahaa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ayaa leeyahay iyadu uu aadi karayaa waliba xitaa Manariol wuxuu ka shaqeynayaa sanad kale wiilka inuu soo sii joogin Dortmund way doonaysaa ninkii ku tagi doonaa Sanchez soo dhamaatay laakiin hadda xitaa abaha markaas isagu Haaland dhalay ayaa bartiisa rasmiga ah Twitter-ku ku leeyahay isagu soo dhigay marka hadda wuxuu sii sheer gareeyay arinta Sanchez isagu marka ku biiristiisa waxyaabo badan baa laga hadlayaa laakiin ninka nadiga kubadda cagta ee Chelsea uu aadi karayo ayay u badnaan doontaa Haaland nadiga kale hadda diyaar ma jiro baa leeyahay ha iyada diyaar bay u tahay inay bixiso markaas lacagaha hadda nadiga kubadda cagta ee markaas Dortmund ku doonayso 200 milyan ama lacag uu dhaw xitaa marka leego marka Chelsea waa naadiga ugu dhow ee qaadan karaysa baa leeyahay wiilkaasi Erling Haaland wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in halka isagu aadi karayo rajada marka Chelsea iyo wiilka inay midoobaan ayaa suuragal ah baa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay qirka u saaran tahay inay iclaamiso ama xitaa soo gabagabeysay heshiiska Haaland ha daari boo saas aniga aan wax ka sheegaa dawakaas Manchester caa waxaan ka sheego siday maareeyto u dadargelinayso Sanjo waa la dhameeyay kan hadda waxaa lagu jiraa kan Ronaldo waa loo sadaalinayaa Camavinga waa ku jiraan difaac kale waa raadinayaa dadku waa shaqaysanayaan saasar waa suuqina ugu shaqaysatid hadda waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United qarka bay u saaran tahay in ay ku dhawaaqdo ama soo gabagabeyso heshiiska marka xidiga Baaran Baaran wuxuu doonayaa Manchester United isaguna 3.4 milyan baa madaxiisa la dul saaray 3.4 milyan bay ka geenayaan waxay soo qaadanayaan markaasi xidigan isla markaana garoonka Old Trafford ee Kenyan ninka Ole Gunnar Solskjaer aad buu ugu kalsoonaa baa la yiri laba xidig bay noqonayaan marka labadiisa heshiis ugu horeeya waa ninka waa ka baxaya marka isbuucan baynu ka dhamaada ayaa suuragalo kadib heshiiska kale la raadiyo weeriyahan iyo waliba marka xidig kale in la galgalo ayaaba suuragala marka United xidigii Faran bay qarka u saaran tahay inay la wareegtana waa suuragal baa la yahay Dortmund durba waxay bilowday inay iyadu raadiso bedelka xidiga lagu magacaabo Sancho waa ka baxay wad ogtiino oon ku tagi doonaa wiil la yiraahdo wiil markaasi Noni Maduke la yiraahdo oo ka tirsan kooxda kubadda cagta PSV ayay doonayaan inay ku bedeshaan Noni ayay doonayaan inay soo qaataan isla markaana ay rabaan safkooda inay geeyaan wararkii ugu dambeeyay sidaas bay iyagu markaa tilmaamayaan marka Dortmund Sancho bedelkiisa ay soo qaadanaysaa sidoo kale laacibka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay hore ugu ciyaaray Chelsea uu doonayso ninka laga Declan Rice Declan Rice nadiga kubadda
dhacagta ee wasan buu ka tirsan yahay laba dalab ayaa markaasi iyadu wasan iyo hor dhigay wiilkeensa markan ay doonayshiisa inuu uga saxiixaan wiilkan laba sano waa laga saxiixilaa midna saddex sano waa la yiri laakiin ninkan waa diiday labadii dalabba Manchester United iyo Liverpool Chelsea baa wada doonaya labada naadi ayaa u dagaalamaya marka warar safkooda inay geeyaan marka wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in Declan Rice isagu ka bixi karayo kooxda ima United ima Chelsea isagu aadi karayo wararkii ugu dambeeyay sidaas bay iyagu tilmaamayaan sheekada badri in adiga kubadda cagta barcelona ba galayna sheekada badri wali xiriirka iyo barcelona way isjijideen laakiin go'aanka ugu dambeeya laacibka iskala marka la eego laacibka hadii uu dalbado isagu uusan ciyaareyn oo ciyaari karin duruufana uu sheegto macquula waxa la leeyahay marka waa loo ogolaanaya xiriirka markaasi olympicada iyagu barcelona ma doonayso wiilkan inuu marna aado marka la eego cadaadis baa lagu saaray marka inuu yiraahdo ma bixi karayo sababtoo ah barcelona waxay iyadu marka ciyaareysa horyaalka wiilkan hadii halka aadana nasiino buu u baahanayaa awoodiisa jiraaneedna waa isticmaalay hadda waa arkaysaa marka soo dayr waxa uu garoonka ka sameynayo marka waa qiimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Juventus ninka leh Gerberini ayaa isagu wax laga weydiiyay xidig Cristiano Ronaldo hal kelmad buu ku soo koobay wuxuu yiri ilaa hadda lama kulmin hal arin oo muujinaya wiilkan isaguna doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Juventus annaga ma arki buu leeyahay sidoo kale wuxuu sheegayaa nadii kubadda cagta ee marka Juventus iyadu inay ku faraxsan tahay wiilkan sidaas daraadeed wiilkan wax muujinaya bixitaankiisa annaga wax dheeraad ka dambeyn oo ciyaarayaan rajayna sidaas buu sheegay marka sidaas buu isagu tilmaamay marka isbeddel waa dhici karayaa laakiin ilaa hadda ma cado boqolkiiba boqol laguma dhigi karayo marka wadno oo aan ku idhaahdo Manchester United waxay doonaysaa Jadon Sancho sheekadu waa ka waska soo dhamaatay sheekadaasi xalay toola waanu kuu sii sheegay wiilkan United uu safkeeda aadayo haddaba Hansi Wake madaxa marka fulinta kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund iyo goor dhaweyd oo maanta isagu sii hadlay marka doorramadii meel asaydo waxa uu sheegay nadii kubadda cagta United inay kala heshiiyeen wiilkan isla markaana safkoodu aadayo wuxuu yiri Sancho go'aankiisa isaga ayaa qaatay wuu go'aansaday wiilka inuu baxo go'aankiisa ayaana ahayd marka inaan qadarino saas buu soo ku sheegay wuxuu yiri rabitaankiisa wuxuu ahaa mid cad buu yiri sidoo kale wuxuu sheegay tafaasiilo badan in heshiiska marka ay ku jireen laakiin lacagaha xitaa nama qancin buu yiri laakiin maadaama isagu uu doonay annaga wuxuu aan doonayna buu nimaala sii joogo laakiin waan dareenaa buu leeyahay marka saas buu isagu sheegay geesta kale nadii kubadda cagta United ayaa si rasmi ugu dhawaaqday marka wiilkan waxay sheegtay nadii kubadda cagta United in iyada wiilkan la wareegtay isla markaana ay kala heshiisay kooxda kubadda cagta Dortmund sheekadiisuna soo dhamaatay tijaabada caafimaadkana waxay ku xidhnaan doontaa marka uu soo dhamaysto tartanka yuro kadib halkaaba si rasmi loogu soo bandhigayaa nambarka todobaad ma la siinayaa ayaa durba bilaabatay marka lagu laakiin nambarka todobaad ma doonayo isagu inuu qaato sababtoo nambarka dadkii qaatay baa ka bixi waayo ku wareeray marka soo gabagabeynaya dhawaan tartanka yuro isla markaana waxa uu ka mid yahay tartamada sidii weyn loo jecel yahay dunida marka laga tago koobka dunida fiiri July labadeeda kasoo bilow marka leego wixii ka dambeeya ayaa markaa isagu bilaabanaya heerarka markaa 8 ilaa iyo dhamaadka 12 bisha macnaha waxa uu dhaxan doontaa labada bisha July ilaa iyo markaas 12 bisha July waxaa lagu soo gabagabeyn doonaa tartanka Euro 12 maalinta ugu dambeysa finalka looga doon labada koob labada koox ugu dambeysa mid ay ku guuleysanayso ayaa arki doonaa macnaha waxa uu ka qayb galay hadda 8 bay iyagu ogtiino sidoo kale Copa America labada bisha July ba markaa isagu la ciyaaraya ilaa iyo 12 bisha isaguna la soo xiri doonaa marka 12 bisha isaguna soo dhamaanaya Chile Brazil iyo waliba markaa Ecuador iyo Argentina waxa uu kala ba ka qayb galayo wareega xiga markaa iyagu u gudbay sidoo kale kubila tanka bisha July waxa si rasmi u bilaaban doona olympicada adduunka olympicada waa dugtiino tartanka masaalana samarkana waxyaabo badan baa laga daawanayaa samarkana orodod iyo waxyaabo badan oo qurux badan baa ku jira marka tartanka olympicada masaalano oo waxyaabo aad iyo aad cajiibo marka kubila tanka bisha ayaa la baasi doona kulan isboorti oo lagu maamusay maalinta xurriyadda iyo midnimada kooga loolyo ku aadan sanad guradii 2006-aad ee kasoo wareegtay xornimada gobolada koonfureed iyo midowga labada gobol ayaa lagu qabtay magaalada Jeddah ee dalka boqortooyada Saudi Arabia kulankaas oo koob lagu dhigay laba kooxood oo ku kala ciyaaraya magacyada 26-ka Juun iyo 2-ga Luulyo ayaa waxa goobjoog ka ahaa Aliye Sporti sida mudane Cali Maxamed Colaad Cali Baashi mudane Cabdi Jilibe Imaam Maryan Muuse Goobe iyo dadweyne fara badan u soo daawashay tagay kulanka munaasabadda waxaa qaban qaabadeeda lahaa Saalax Baalar Maxamed Sharif Umar Xuseen Kubri iyo Xasan Cabdi Islow Xasan Qooley Bismillaahir Rahmaanir Rahiim magacayga waa Cabdul Qadir Maxamed Axmed gudoomiyaha xiriir kubadda cagta ee Jaaliid Saudi Arabia ee magaalada Jeddah ee caa waxaan qabanay xaflad aan ku masubeyno ama aan ku farxad gelinayno dhalinyarada aan ugu dabaaldegayno 2 Luulyo laba koox oo u kala bixinay 26-ka Juun iyo 2 Luulyo ayaa caa ciyaaraya waxaan farxadno ah inay nala taagantay maamadii jaaliyada baahda sportiga ee gudiga ila shaqeynaya garabkayga taagan runtii waa gudi aad iyo aad ugu furfurcan howlaha ay qabanayaan
waxaan leeyahay insha Allah bahweynta isboortiga meel walba ay joogaan Soomaalida inay ku daydaan taaniida u diraya ummada Soomaalida meel walba ay joogaan munaasabada kooda Luulyo caawa ay ku beegan tahay waxaan leeyahay hambalyo hambalyo waxaan leeyahay gudiyada kala duwan ee isboortiga waxaan leeyahay horumar iyo barwaaqo insha Allah aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca baahda isboortiska ee jaaliyada Soomaaliyeed ee waddanka Saudi Arabia magaalada Jidda waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan caawa aan dhigno xaflad aad iyo aad qaali noogu ah taasoo ah kowda Luulyo haddaanu isboortiska iyo bahweynta Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan u soo dhoweyneynaa munaasabadda kowda Luulyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed waa u hambalyeynaa waxaan ugu hambalyeynaa labada munaasabadood ee ah 26kii Juunyo iyo kowda Luulyo oo ah laba xafladood oo isku soo beegmay insha Allah ayaan u dabaaldegaynaa hadii Ilaahay kraal noqdo ee waxaan leenaa sanadkan sanadkiisa Ilaahay aan u gaarsii bashbashii barwaaqo xurriyad ciyaar ma ahan raga u soo dhintay ee dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ugu baaqaa in ay iyagu naftood u dagaalmaan waddankooda ay xoreystaan ee ka badbaadsadaan ragga waaweyn ee odayaasha ah ha ka badbaadsadaan iyagaas kale raggii 15 SYL 33 jir ugu weynaa waxa ugu yaraa 13 jir markii hore waxaan salaamaa shacabka Soomaaliyeed meel alaal meel ku nool yihiin dal iyo dibadba markii labaad waxaan taaniyad u dirayaa madaxweynaheena iyo ra'iisul wasaaraha markii xiga waxaan taaniyad u dirayaa dhalinta hadda maanta dheelayaan kooga Luulyo iyo 26ka Juun ayaan taaniyad u dirayaa koobkii lagu maamuusay xuska kooga Luulyo waxa ku guuleysatay kooxdii ku ciyaareysay magaca kooga Luulyo si halkaasii loogu caleema saaro Cabdiqaadir Qeyska Home Cable TV Jidda Saudi Arabia